مقصد كو وجد وحنا كده بهرت خذوا كتورات الكوات خذوا كتورات الكوات وحنا كهلا يا وفحصنا كما هلا يسوق بين ماشى صباح عاد إنه أد سوق بين أد سوق بين تدو كوا أديك سن الله هاي سيدو قبل خذوا كتوراتنا كاس أي أد إنه أديك سن قولي بخذوا كتورات الكوات بكو أديك سن فرخذوا لي هاي مو عدم فرخذ أي تهاي وحكى له الله بعنا حتى هدي وده استعماله هب وحجرته oo loo qoro in qaybaha kala duwan ee aan isticmaasho qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinaya xafiiska xeerada guud ee qaranka in uu ku soo galo dacwad dhageysi ah qodobka ma isticmaalin qodobka mar haduu isticmaalin waxa ay sababo asbaabaha uu isticmaali jiray asbaabaha uu isticmaali waayay waxa ka koob ah qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baarisay